annaga kulli waxaan ku jiraa qolooyin kala xanto ee marka xisbiga la eegayo waliba aad loo xanto oo waliba ninka halka fadhiyo oo aan bariyahan isku fiicnayn aan magciisa sheegay kaysa digaale aanu in badan isku yara jafnay hase yeeshee aan soo koobee dhibba nimay saaxiib yihiin arkay markaasuu wuxuu arkay ninkii oo garaabo cunaya isaguna qaad caadi u haystay wuxuu yidhi wardaniyo anigaaba qaad ku siinayo qaad caadi aan ku hayaa maxaa garaabada kuu geeyey wuxuu yidhi saaxiib aniga mirqaan umaa layga yaqaanaa kayse waxaan leeyahay saaxiibkay saaxiibkay kayse waxaan leeyahay badri koosaar xisbiga watani waad iga taqaan intaa inaan warkeeda akhriya aad hay u sii sheedin hadalka ugu horeyn cabdiraxiin iyo xamse cali bulbul tiimka arrintan sida weyn u soo abaabulay aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa inay markiiba gartaan shaqadoodii koowaad inay arrinta tan iskugu keenkeenaan xisbiga mucaaradka wadanina waa kan maanta inoo yeedhay soomaaliduna waxay tidhaahaa waayeel hortiisa caano loogu barxa arrinkuna inta badan weysada kama taagna jabku wuxuu dhacaa marka salaada la gaadho markaasu maa lagu oranayaa ma weyse qabtidee betrio daaqadda bilmasaajia ka yar soo yareeg taasi waa taasay iga tahay annaga kulley waxaan ku jiraa qolooyin kala xanto ee marka xisbiga la eegayo weliba aad loo xanto oo weliba ninka halkaa fadhiyo oo aan beryahan isku fiicnayn aan magciisa sheegay kaysa digaale aanu in badan isku yara jafnay hase yeeshee aan soo koobee dhibba nimay saaxiib yihiin arkay markaasuu wuxuu arkay ninkii oo garaabo cunaya isaguna qaad caadi u haystay wuxuu yidhi wardaniyo anigaaba qaad ku siinayo qaad caadi aan ku hayaa maxaa garaabada kuu geeyey wuxuu yidhi saaxiib aniga mirqaan umaa layga yaqaanaa kayse waxaan leeyahay saaxiibkay saaxiibkay kayse waxaan leeyahay badri koosaar xisbiga watani waad iga taqaan intaa inaan warkeeda akhriya aad hay u sii sheedin hadalka intaasi waa iga intaa in carab laab caws looma tilmaamayo soomaalidu tiraa inaan warbaahin ahaan aad noo yeedhaan oo aan idinla shaqayno waataanu doonaynaba waxna ku dari mayno waxna ka dhimi mayno hase yeeshee inta badan dadka waa loo kala waramaa una la odhanayaa hebelkaasi markuu warkaaga akhrinayo ma shado kana qunuu ku akhriyaa waa labadaasiba waa been baan lay in yar halkan walaa ma dhaweyd ku soo hortuurto markaasi inaan war guddoomiyaagii heelaa dhinac ku yar jeedhay dee guddoomiyaaban idhiyo looma jawaabo siday doontaba ahaato aad iyo aad ba u maadsan